waxaan halkan uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan u bixinaynaa haliyey qaran Sayid Maxamed Cabdulla Xaseen kee labaad baan ugu bixinaynaa waxaan maqlay hadalla ah Xamse kursigiisa ku waayay Xamse 4.5 maasho ku fadhiya dambina ma gelin haddii walaalihiisi dhibaatada lagu waday ee loo heshiiyo bamka la dhacay ma qabataa duu yiri ciidu dambi ka galay ma aha afkaar run ah oo xaq ku hadlo waxaan rabnaa inaannu afkaarta anagu codkayaga iyo jiritaankayaga ina aanu muujino oo aanu cidan doonayno ugu ridno ninka marka diidan oo lixdan iyo lix aniga halay u ceyelay iyo isimka ku taageeraya ma waxa leedahay in aanu afduubno ummadii reer Badlaan waxay rabtay ilaa ummadeedu waxaan rabnaa 141 man cod in lagu kala baxo waxaan leenahay 92 lacday laabteeda ka garatay luqunteedu ma gaadho adoo seediga gurigaaga seediga inta laga baxay lagala baxay lagu talxiira laga talxiira nin seediga gurigu degan yahay inta laga talxiiray ee wadanka lagaga saaray ee iidaayo oran waayay waxa dalka daara foogli iyo gidi dhismayaal u bilixoon bari iyo galbeed ugu bilan baladkeena waa shirkada afnaan homes dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhameystiran dhankasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli afnaan homes afnaan homes halka laga dhisay hagaag ugu toos hubaal waad ka heli heykalkii dhismihii sida loo hanaanshay hodan weeye guriyeedu mar hadaad ku hoyotood guri ka hesha halkaas adaa u hiloobay ku hilmaami wixii hore oo niyada ku halaagi afnaan homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guriyaha ka dhista waxa ay kugu bishaareynaysaa inay guri casri ah kaga dhisayso xaafada Baglanis agagaarka Diamond Plaza qorshaha lacag bixinta markii hore waa 130 inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin warka farxad leh ee shirkadu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horeysa macaamiisha loo sameeyay qiimo dhimis 120 aha guriga casriga ah ee shirkadu ay ku dhiseyso waxa uu leeyahay masaajid tahfidka quraan kariimka ah goobta jimicsiga ee jiimka supermarket farmashi goobta dabaasha goobaha caruurtu ku ciyaarto iyo waliba generator backup wixii faafinta sidar kala xirir nambarada shaashada ku qoran بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هلكان كالسلام يا دمان أمد الصوماليين ملو البائي كسوغيهين دوني دا دعالة دا هي دالك دبال دبا وحان كالسلام يا سلام تا إسلام كوغاليغا مركا كوباد يا مركا لباد سلام كبعدي وحان مر لباد ما دعلينا إياه ميديهان horuntii aan oran karno waa miidiyaha maanta ummada Soomaaliyeed u soo gudbiya afkaar kasta iyo marxalad kasta oo dhacaysa waxaan uga mahadcelinaynaa dhamaan nuur jaamac galad iyo dhalinyarada kale ee daadihiisa ee aadka u qaaliga ah waxaan leeyahay runtii waa wariyaha qarniga ee runtii say wax u tabiyaan iyo sida dhaxdhaxaadka uga yihiin inta hadaan ka gudbo waxaan naftayda iyo naftiinaba ummada Soomaaliyeed aan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay Raxmaana inaad Rabbi Raxmaana caabudaan cibaadadana aad u khaasiyashaan sida liban adduunyo mid aakhiraba u gaartaan intaas hadii aan ka gudbo waxaan doonayaa maanta saddex arrimood inaan shirkan jaraa'id aan uga hadlo midii waa arrinta Puntland oo runtii aad u xanuun badan iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mr. Hamza runtii aan oran karo maanta waxa weeyaan uu mudan yahay inaan kalmada ka iraahdo iyo arrimo aad u soo noqnoqday oo nin halkan Soomaaliland oo aad moodo inay wadadii jidkii uu ka lumay maxaan ku iraahdaa runtiina inaan erayo kooban ka iraahdo hadii aan ku hormaro marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan u bixinaynaa haliyey qaran Sayid Maxamed Cabdulla Xaseen kee labaad baan ugu bixinaynaa waxaan lan ugu bixinaynaa waxa weeyaan sida quruxda badan geesinimada iyo kartida leh iyo mumnaanta oo diinta iyo caqiidada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka bilaaadankaba ku saleysan iyo xaqoolisaanka oo uu jawaab uga bixiyay qasa arurta iyo maatada sida foosha xun loo leenayo ee lala dhacayo wixii la doonaba caalamkii ugu qowda badnaana iyaga ku taageerayaan kuwa leenaya runtii sida uga jawaabay waxaan u leenahay waaliye qaran waan maadsantahay ra'iisul wasaare
ummada Soomaaliyeed mid aan hore ku taageersanayn iyo mid ku taageersanaa oo maanta way ku taarsan yihiin. Waxaan maqlay hadalla ah Xamse kursigiisa ku waayay Xamse 4.5 meesha ku fadhiya dambina ma gelin hadduu walaalihiisi dhibaatada lagu waday ee loo heshiiyo bamka la dhacay ma qabata hadduu yiri dhicidu dambi ka galay ma ahan afkaar run ah oo xaq uu ku hadlo taa waxaan leeyahay Xamse ayaan kaga gudbayaa mahadcelin bay iga ahayd inaan u mahadceliyo oo u mudan yahay mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qofkiina kartida leh taageera waxa aad taageertaanahay inay caddaato ummadda Soomaaliyeed u malayn maayo qof maanta Xamse hadalku ku hadlay diidan ama ka soo horjeeda male ciddii isku dayday inay ka horjeensato oo mooshin ama dhibaato u geysataana waa ciddii dan jiritaanka islaamka iyo jiritaanka iyo magaceena ummadda Soomaaliyeed oo maanta garaafkiisu meel sare geeray waad aragteen media kasta iyo idaacad kasta aad aragtaan waxa lagu ku qoran Xamse iyadoo runtii uu argagaxba ku riday ummadii dulmiga iyo dhibaatada waday dadka islaamka ahaana wali waa nool yahay mar haddii Xamse oo kale nool yahay wali waa nool lahay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkaas reer Falastiin ee dulmiga lagu garaacayo gardarada lagu garaacayo argagaxisa ma Xamaas waan ku raacsanahay ra-iisul wasaaraha iyaga ma aha ma aanbalan marka mar labaad iyo mar saddexaad ilaahay waxaan ka rajaynayaa rabbi ka baryayna dulmiga lagu hayo ilaahay inuu dulmiga ka dulqaado dadka reer Falastiin waxaan leenahay walaalayaal waa inay ku taageersanahay dhibaatada la inii geysanayaan walaalayaal waa mid aan ka xunnahay iska caabintiinana waa inay ku taageersanahay aanu leenahay intaas waxaan uga gudbayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya midi buudlaan baan rabaa ee go'aamada isimadu ka soo saareen wax yar inaan ka yiraahdo waxaan maqli jiray hadda ka hor baa nin boqora baa la doortay markii la doortay boqorkii ayuu waxa uu yiri waxa markii geedkii laga soo dareeray baa ri madaxa waxay la gashay digsi keligii reeruhu shaah ku karsan jiray wuxuu yiri mise baa la yiraahdo boqoro wuxuu yiri laxda madaxa ka gooyay waayahay baa la yiraahdo madaxii baa laxdii la ridi laga gooyay markii ridii madaxii laga gooyay baa waxaa loo yaaray boqorkii haddana waxa la madaxii waa gooyna kirligiina waa ku jiraa say Allah kirligiina jabiyuu yiri go'aankii ka soo baxay ismada raggii shiray ee ismada qaarkood aanu ismada oo dhan ma oranayo aan filayaa laba nin oo waxa ku jirtay maxaan la ismada hore oo dhaqanka ee dadku lahaa ee Rabidlan ka soo jeeday runtiina de waxa weeyaan laakiin waxaan leeyahay arinta aad ka talisay waa ninkii ridi madaxa gashatay karliga aad karligiina jabiseen digsigiina jabiseen ummada reer Puntland uma aanan soo kordhin yaani wax midaynaya ee wax kale isku diray baad u keentay dadkuna waa khaldama anagu ismada baatiin in caaymayno laakiin isanku waa khaldama ilaahay baan khaldama qof kasto bilaa aadan waa khaldama waxaan in ilaahay hadalkii aad ku hadasheen hadal ummada reer Puntland ku qanacdana ma ahayn hadal idinkayna qabta ma ahayn waxaan ku leeyahay go'aanka ka noqdaan in oran la markaan saalayahay anagu ummada reer Puntland waa isku keymida cadaaladan ka hadlaya waxaan leeyahay marka go'aanka go'aanna qasba maaha mana garanayo waxa buuqu u jiro dacabka reer Puntland 20 iyo dhowr sano waxay ahaayeen maamul waxay galeen doorasho 1 vote 1 man bay doonayeen anaa doonaya oo odagaa doonaya oo kan dhalinyaraha doonaya waxaanan rabnaa inaanu afkaarta anagu codkayaga iyo jiritaankayaga ina aanu muujino oo aanu ciddan doonayna ugu ridno ninka marka diidanoo 66 aniga halay iyo ceyelay iyo isimka ku taageeraya ma waxa leedahay in aanu afduubno ummadii reer Puntland waxay rabtay ilaamadeed waxaan rabnaa 1 vote 1 man cod in lagu kala baxo oo anagu madaxweynaha kan jooga iyo mid kale cusub iyo mid kale iman doona iyo naftaydu haddaan doonayo cod lagu kala baxo oo qofka shacabka codkiisa lagu kala baxaan rabo anagu waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aad ku degdegteen runtiina aan qaban dadka aad madax ogaanka u tihiin aan qaban maanta la leeyahay ka filanayn go'aanka reer Puntland reer Puntland la mid baa la shacabka reer Puntland reer Puntland oo inuu yiraahdo nini 66 haddaan anagu baa la soo ala keeno qof ha ii soo doorto xildhibaanka hal isim ha ii soo doorto 66 kale anagu aan lacag ku gato miyaad ku qancaysaan mase waxaad ku qanci doontaan inaad ummadda codkiina inaad dhiibataan oo ciddii ina anfacaysa aad noqotaan dad doorta
qofka idinku aad doonaysaan inaad dooratan ayaa danina ku jirta cidnaneyna inay ku qasbin cod aan ahayn codkiina in la yiraahdo lixdan iyo lix lixdan iyo lix in hebel ay soo doorato maxaa inaga dan oo inagu jira haddaynu shacab nahay inaga tan damtu inagu jirta waxa weyn qofkii wanaagsan oo aan isleenahay dalka iyo deegaanka wax ka qabanaya inaynu si food ah oo cod ah oo innagu aynu leenahay innagoo shacabkii oo hooyadii aabihii wiilkii yaraa gabadha yar midkii weynaa ay dhammaantood innagu aynu codkeenna ridayna ciddaynu ku soo saarayno cidayna inagu u baahan tahay reer puntland u baahan tahay inay noqoto baa loo baahanya laakiin anaa afduubanaya lixdan iyo lix haddaa laga dhiginna xabad baan ka ridayaa garowe oo macnaha magaalo madaxdii baan xabadaynayaa aad iyo aad wax looga falo aad iyo aad wax looga xumaadaan weeyaan taasi aniguna waa aqaanaa dadkayga aan ka soo jeedo waa dad xadaariyeyna kumanaan sano afrika oo aan wax ka jirin dhulka udugga ee puntland la oran jiray ee ganacsiga dunida iyo ummadda ka tirsanaan jiray oo xadaariyeyna aan u aqaan dad laga dhaadhicin kara maanta khasaban lixdan iyo lix xubnood hebel xaqaate ee aan kuugu doorto dad laga dhaadhicin karana maaha waana ku kalsoonahay dadkayga dadkaygana waxaan ka rajaynayaa ilbaxnimadoodii iyo xaraladoodii inay adeegsadaan tan kale oo aan idinku daraya wax weyn dadka mushtamaca deegaanka iyo dalkiina yaa nina xabad ka ridin ninkii cod doonaya ama diidan waa inuu isagoo qaylinaya meydiyaha ka hadlaa idaacadaha ka hadlaa shacabka ka hadlaa shir jaraa'id qabtaa laakiin qori baan ku hubaysnahay oo haddaan la isiin lixdan iyo lix xabood dad baan xabad la dhacayaa hadda puntland wax qabtana maaha wax jiritaankeena la midana ma taas waxaan ku darayaa intaa midna waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda reer puntland madaxweyne deni uu meeshan madaxweyne adaa ka amnigana mas-uul adaa ka annagu odayna umaanaan darin wiil yar oo meelaha inta fadhiya anaa ree hebel oo la qori la ordayana umaanaan darin reer puntland amniga ilaahay baa ka wakiila caza wajalla jalla wajalaal qofka mas-uuliyadda ilaahay saarayna waa adiga daniyow haddaadan mas-uuliyaddaada qaadanayn annagu one vote one man baa rabna haddaanu reer puntland nahay haddaadan mas-uuliyadda amniga dalkaaga qaadanayn oo aadan amniga sugu karin oo aad waxbaan xiirinayaa iyo kanaa ree hebela iyo kanaa geedaa iyo kanaa xagar ka yimid iyo dhammaan haddaadan amaana dee puntland ma noqonaysa dowlad adaanu amniga kaala xisaabtamaynaa puntland wiil wariya oo wuxuu geystay la arag oo makarafoon wata in xabad loogu jawaabo aan madaxweyne ahayn eeg waxa ka dhacaya meesha waxaynu xadaaradu lahayn iyo waxaynu dhaqan u lahayn maaha ninkaa dhibaatada iyo xabadda loo geystayna runtii waa ka xunnaa waana ka raalli gelinaynaa ummadda u geysaytana waa in la soo qabtaa haddayna taasi dhicin dee waxay noqonaysaa puntland in waxa nimba sidii la doonayay ee cadow u doonayay in ay uga faa'iidaystaan in looga faa'iidaysto isimada aan haatan ku jirin simadii hore waxaan u malaynayaa laba nin oo waxa kaga jirtay simadii hore suldaan in cali baalle iyo buraan boqor buraan waxaan leenahay isimadii waaweynaa ee waddankan joogay waa ka maqan yihiin islaankii islaan ciisa maqan islaam alkalo bashiir baa maqan islaamadii dish islaam maqan kuwii reer bari baa dhammaantood baa maqan kuwii baxaamkur isinkii soo jiray ee warsangeli baa maqan isimadii soo jiray baalkii oo dhulbahantay oo rag weliba aan ku malaynayo ku tirinayo ragga maanta ugu firfircoon oo garaad jaamac iyo garaad ismaaciil iyo raggii wadaqaaliga ahaabaa meeshan ka maqan waxaan leeyahay meeshan inta laysu yimaado shacabku wuxuu rabo baad idinkuna rabi kartaana wax ka baxsan ma rabi kardhaan haddaad isimtiin isu imaada oo arrinkan intaa laysu yimaado dee ciddii khaldanna khaladka hala sheego dadkii la laayay shalayna ciddii laysa iyo ciddii ka dambeysa hala caddeeyo wax dambanayaysan dhicin owleba waxaanu leenahay isimada si deg dega isugu imaada yaan laydinka faa'iidaysan runtaan inii sheegaya dowladuhu dowlad baa xukunta fadaraa la yidhaaho ciddi kasta oo ka hortimaadaana waxaa ku qasban tahay sidai ay ula dagaalamayna inay ula dagaalanto ogaada in falini ku socdo ogaada in ay yacnihii in la burburiyo puntland ilaahay subxaana wa tacaala wax burburiye in la isku dayayo waa ogahay dadka reer puntland dad kaftan iyo cayaar iyo shilimaad meel laga soo diray cidi ku burburin karta maaha waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer puntland oo feejignaada waxaan shirkan u qabtayna inaad ilaalisaan inaad ilaalisaan midnimadiinna oo nin dan leh anigu maanta haddaan kursi qabtay reer puntland walaalkay shaqo kumale kursigaan hayo
هذا واحد كفى إيده يعني أنا كفى إيده يعني ويلك يسويها معدود ريا كبر يسويها عدل واحد حبده اللي قد حريضة يقري قال له دي بي يعني وأنتي نجنا عصتلا ما ملك أيرو أتقود مدي سنتين أتقود شوكتان إن لبربري إنت كستبع الله سو مري واحد أنا ما أنت لو قلت لك قالي إن لبشكريو لبابيو قبل كار لكن واحد هو تتكي قدد حدارين هنا يهين هدي شن يلقي طبعاً يا فرتن يا كنتن أيس كده يدو هنا دباتو شلمات غادتو أي بربريسو تتكي هو كفك يا وانا كحلا ردني هاي أنا أقول واحد كشركة كسو شبي كسو جب جبين يا ماذا حويني تتكا وح ربوا دكت هاي لبدك ما كان أي دور الشرع لبدا دك ما كان أي كارر كود الله مال موت بجيب قدو وكارر كود واسميسين الله مال موت بالوقا من كرا one for one man يدو بيشن لجارين وهذا جن والسيدات ده يدو لجارين بابا حتى one for one man لقى من كرا دور الشرع one for one man هل مالين بيدعى بلوين من عضو كارر كي باسميسين سنت كونسل كي بالا دورتي قدومياش بالا دورتي وين له الاستاجية وين بوق الله وضع نينك معارض كاهو ورهدان waa ku dooranayna hadaa adigu na anfacdo aad naqna qancisid kasta ahawe walaalkay ba tahay soo dhawow waxa weeyaan waxaan qaadata durbaankaaga iyo codkaaga iyo maaro afkaartada soo gudbi waxaad qabanaysaa wadanka u soo gudbi waxaad dalka u qabanaysaa soo gudbi lixdan iyo lix qol lagu xirta oo inta shilmaad qol laga soo qaata lagu fangareeyaa runtaan inii sheegayaa waxaas waxna anfacaya ma haday dhacdo oo butlaan maanta inta group yiraado dhicmayso doorasho lixban dhacaysa haday ilaado waxaad ogaataan dib dambe inaysan u dhacin nin walbaana waxa uu doonayo inuu sameyn doono taas ogaada isimada iyo ragga mucaaradka baan la hadlaya anu sheegaya haddii maanta isku daydaan idinkana bari wanaaga doonaysan inima fulay marka waxaan leeyahay midnimadana hal la ilaasho butlaan nin khabitaankii laguma burburin karo way ka weyntaa butlaan ganacsi ka socda البحنمية حضارات باكا سعطة أقوية هنية جامعة كويا لا ويلو حبل لو إردية بطلان وحبا وما كما قادي كارو دانتو وحييني كوشرتا ومدى إنا دينكو عودكي ننو وطما دان وأن عودكي إني سينو نينكي نيثي عن أنقا دورنا إنو كلا سارينا أنوغو هدان ربو مدى سايقا ساري سو إنتا في عام باي دورنا هدان أنوغو فيعنا إنا الله يدورنا لكن وحان كسو قبقبين ومدى الصوماليين حائل عاليسو من النمضة كودا قم بطلان بتقولان سومالي أو دمبا كودا كان سومالي أو دمبا أي بيس صوتها هلا إلى اللي أمان كذي أنا بتقولي هذا هذه آد بنيني سلام يا وحن ربعين عم كده روح القضاب غير نفيس على ور على على وراب اللي جرى هذا مالهم والبوح لسه يستاجع دجال وحن نقبل إن حدود كان سو سو قبل قبلين هنا المحل اللي جرى هذا حدود كان سو قبل قبلين هنا وحن لا إن السجارة اللي بالعري laabteeda ka garatay luqunteedu ma gaadho adoo seediga gurigaaga seediga inta laga baxay lagala baxay lagu talxiira laga talxiira nin seediga gurigu degan yahay inta laga talxiilay ee wadanka laga saaray ee iidaayo oran waaye ee butlaan oo Soomaali qaatumo oo maantay baar laho ma garanaysa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala gacantooda guul iyo gobnimo galiyay baan wax ka qaadaya waxaan leeyahay walaalkay in badan baan ka xishoonay haddii si joojin weeydo halalada dalqaafka جوابت هذا كنت عن كسين دونا أدباد ما سنتين وإن السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاد قبو ذا نفط أي خشوع ذا مركا أد قران كيو قول كي ببرتاد قلبي قلسا وبد كاد قر حساد قول كي ببرتاد قيمها أدون كيو آخرنا كو عيشتا غار كرانا كدر سو قول كي نبق يا اللهم صل على محمد علشان حديث كيو في غيقى فنون كلا أي الفائدة إيسا مدرسة معلم قران أونلاين oo dhowr iyo toban sano jirtay waxa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro caruurta qurbaha macallim quraan online waxa lagu bartaa xifdinta quraanka kariimka farbarka ilmaha barashada xadiiska fiqiga iyo culumta kale ee islaamka wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran